a iyo saraakiil ciidan iyo kuwo kale oo loo magacaabay booskaasi wararkeenna kalena waxaa ka mid a dowladda federaalka soomaaliya oo bilowday inay taageero weyddiisato waddamada ay saaxiibka la tahay kadib muddokordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka xogta kulan dhex maray wasiirka maaliyadda soomaaliya cabdiraxmaan bayle iyo safiirka turkiga ee soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey natiijooyinkii ka soo baxay kulankii golaha wasiiradda ee puntland oo maanta qabsoomay madaxweyne saciidani oo golihiisa wasiirada u gudbiyey warbixin la xidhiirta xaaladda dalka iyo xiisadaha ka soo cusboonaaday magaalada muqdisho iyo cabdiraxmaan cabdishakuur oo qoraallo is-dabajooga ku dhaliilay madaxweyne farmaajo isagoo ku eedeeyey madaxweynaha in uu halis ku yahay dalka oo idil qodobadaas ayaan ku faafaahin doonaa barnaamijka inshaa allah waana khamiis shan iyo tobanka bisha afaraadi abrilsannadkalabakun iyokoblabaaan barnaamijkan wararka soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka haddaba daawada ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waa aad ku mahadsantihiininaa taas nala fahantaanee fadla nala faafiya wararka oo gaarsiihii saaxiibadeenna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeenna wararkii ugu dambeeyey ee xaalada magaalada muqdisho waynu eegi doonaa balse waxaynu ka hormaraynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaalo kala duwan oo dowlada federaalk ee soomaaliya ay ugu raadineyso taageero kala duwan oo ay ka raadinayso wadamada caalamka haddaba wasiir dowlaha wasaaradda arimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ah ee soomaaliya mudane belaal cusmaan ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay safiirka jamhuuriyadda federaalk ruushka u fadhiya jamhuuriyadda federaalk ah ee soomaaliya kulankan oo ahaa mid looga hadlay arimo badan oo kuseeya ee xiriirka labada wadan ee ruushka iyo soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili dowladda federaalk ee soomaaliya ay muddo kordhin laba sana ah heshay isla mar ahaantana meesha laga saaray heshiiskii ee doorashada ee toddob tobankii sebteembar wasaaradda arrimaha dibadda gaar ahaan ee wasiirka wasaaraddaasi ayaa waxa uu raadinayay maalmihii lasoo dhaafay taageero uu ka helo wadamo waaweyn sida ee dowlada ruushka ee turkiga iyo waliba sidoo kale dowlada shiinaha oo la sheegay in ay isbahaysi siyaasadeed oo xoogla la leeyihiin dowladda federaalkh ee soomaaliya kulankan dhex maray ee ruushka iyo ee wasiir dowlaha wasaaradda arimaha dibadda ee dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa safiirka ee jabuuti ee soomaaliya waxaana looga hadlay arimo badan oo quseeya xaalada ee soomaaliya si kastaba haatee kulankan dhex maray een ruushka iyo soomaaliya wuxuu kusoo aadayaa xili dowladaha maraykanka iyo kuwo kale oo ingiriiska ay qayb ka yihiin ay ka horyimaadeen muddo kordhinta loo sameeyo dowlada federaalk ee soomaaliya waxaana la sheegay in arintani ay ka dambeyso in dowladda federaalk ay taageero uga raadinayso wadamada ee ruushka shiinaha iyo waliba sidoo kale ee turkiga sidoo kale waxaa jirta in dowladaha shiinaha turkiga iyo ruushka la sheegay in ay isbahaysi hoose la samaysteen dowladda dhexe ee soomaaliya waxaana taas lagu fahmi karaa inaysan weli ka hadlin muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalk ah ee soomaaliya markaana haddii aynu eegno werarkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada muqdisho mucaaradka oo bilaabay abaabulla haliskua madaxweyne farmaajo iyo madaxweyneyaashii hore ee dalka xasan sheikh iyo sheekh shariif oo ka guuray halkii ay ka deganaayeen magaalada muqdisho iyago oo degey deegaano ay degan yihiin beeshooda sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in siyaasiyiinta kale ah xasan cali kheere iyo cabdiraxmaan cabdishakuur ee iyaguna isaga guuraan agagaarka ee airobootka magaalada caasimadda e muqdisho madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa ay u guureen xarun ay ka samaysteen ee qeybo ka mida degmooyinka kaaraan iyo cabdicasiis ee gobolka banaadir gaar ahaan ee aagga mirinaayo oo ku taalla waqooyi bari ee muqdisho islamarkaasna ee deris la ah ee gobolka shabeellaha dhexe wararka ee lagu kalsoonaan karo oo laga helayo guuritaanka madaxdii hore ee dalka ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed uu dhankiisa xarun ka samaystay degmada yaakshid gaar ahaan xaafadda uu ka soo jeedo ee c c waxaana la filayaa in uu halkaasi ka samaysto ee aag uu isaga difaaco dowladda federaalk ah ee soomaaliya sidoo kale waxa halkaasi isaguna meel aan ka fogeen degay oo u guuray gaar ahaan dhinaca mirinaayo madaxweynihii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud waxaa la sheegay in murashaxiinta mucaaradka ah ay u diyaar garoobeen tallaabo milatari oo ka dhana dowladda federaalk ah ee soomaaliya haddii xaalka beesha caalamka uu meesha ka baxo islamar ahaantana ay waxba ka qaban weyso beesha caalamka muddo kordhinta loo sameeye dowladda federaalk ah ee soomaaliya dhinaca kale ra-iisal wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre ayaa isaguna waxa uu isu diyaarinayaa in uu u guuro degmada dayniile ee gobolka banaadir halka murashaxiinta cabdiraxmaan cabdishakuur cabdulqaadir cosoble iyo daahir geele oo iyagu la sheegay in ay ku sugan yihiin agagaarka xarunta eegaroonka diyaaradaha ee muqdisho in ay iyaguna bilaabayaan qorshe ay halkaasi uga guurayaan marka la eego afarta xarumood ee ay murashaxiintu degeen ayaa ah goobo istaraatiiji ah haddii uu dagaal ka qarxo caasimadda waxa ayna xusheen goobo ay taageerayaashooda ku badan yihiin islamar ahaantaana ay taageero kaga heli karaan si kastaba iibsiga hubka ayaa sare u kaca magaalada muqdisho labadii bilood ee lasoo dhaafay iyadoo ay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay bilaabeen in ay ishubeeyaan taasi oo walwal badan ku abuurtay dadka caasimadda warar aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in golaha badbaado qaran ay qorsheynayaan in madaxweyne kumeel gaar ah doortaan oo muddo cayiman dalka doorasho ku gaarsiinaya taasi oo ka hor imaanaysa amaba ka hor imaan karta qorshaha dowlada federaalk ah ee soomaaliya taasina waxaay suurtagelinkartaa in ay isqabtaan dhinacyada maadaama laba madaxweyne magaalada muqdisho ay markaasi ka talina dhinacaalewaxaa magaalada muqdisho ee caasimada soomaalia lagu arkaya ciidamo aad u fara badan kuwaas oo lagu arkayo meelaha qaar sidoo kale midooga murashaxiinta mucaaradka ah ayaa waxaay samaysteen ciidamo iyaguna aad u farabadan kuwaasi oo ay doonayaan in ay kaga faa'iideystaan iska horimaad kasta oo ay la geli karaan dowlada federaalk ah ee soomaaliya arrimahan ayaa ugu wacan cabsi amni oo ka jirta magaalada muqdisho kadib markii ay dowlada soomaaliya samaysatay muddo kororsi madaxweynaha iyo golaha shacabka taasi oo xiisad ka abuurtay magaalada e caasimadda ee muqdisho barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya ayaa la socotaan markaana ee isku shaandhayn ayaa lagu sameeyey qaar ka mida ee talisyada booliiska e gobolka banaadir iyadoo xelalka laga qaaday saraakiil iyo taliyyaal ciidan warar soo baxaya ayaa sheegaya in taliska booliiska isbedel uu ku sameeyey qaar ka mida taliyaasha saldhigyada gobolka banaadir kadib xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii hore ee booliiska gobolka banaadir saadik john wareegto ka soo baxday taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya ayaa isbeddel lagula sameeyey eeqaar ka mid a taliyyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka banaadir halka kuwo kalena ee xilka laga qaaday sida aan wararka ku helnay tallaabadan isbedelka lagula sameeyey taliyyaasha saldhiigyada muqdisho ayaa salka ku haysa cabsi laga qabo in taliyyaasha ee qaar ee xiriir uu kala dhexeeyo taliyihii boliiska gobolka banaadir saadiq john oo hadda mucaarad ku ah dowladda waxaa sidoo kale la filayaa in isbeddel lagu sameeyo taliyyaasha qaybaha boliiska gobolka banaadir tallaabadan ayaana ah mid looga hortegayo in ciidamada booliiska ay ka hor yimaadaan ee dowladda taageerana u muujiyaan mucaaradka magaalada muqdisho ayaa xaalad kala gashay kadib markii xilka laga qaaday taliyihii ugu awooda badnaa booliiska gobolka banaadir saadek john kaasi oo muqdisho hadda ku haysto ciidamo badan iyo gaadiid dagaal iyadoona laga cabsi qabo in dowladda ay weerar ku qaado maadaama uu ka horyimid qorshihii dowladda federaalk ah ee soomaaliya waa hagaag weli waraa t v ayaad nagala socotaan iminkana wasiirka maaliyadda xukuumada federaalk ah ee soomaaliya dhakr cabdiraxmaan ducaale beyle iyo danjiraha turkiga ee soomaaliya mehmead yilmas ayaa ka wada hadlay arimo ay kamid yihiin dib u habeynta hanaanka maamul maaliyadeed ee dalka iyo sidii turkiga uu taageero u sein lahaa dowladda federaalk ah ee soomaaliya dowladda ee soomaaliya ayaa bilowday taageero ay weydiisanayso dowladaha ee saaxiibka dhowla ah soomaaliya wasiirka maaliyadda ayaa maanta danjirahan kusoo dhaweeyay xarunta wasaaradda maaliyadda dalka turkiga waxa uu yahay dal si weyn soomaaliya u garab taagnaa sida arrimaha amniga iyo guud ahaanba dib-udhiska dalka dowladda turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageero soomaaliya waxaana ay ka taageertaa dhinacyada amniga dhaqaalaha iyo tababarada ciidamada dowladda federaalk ah ee soomaaliya waana mid ka mid a dowladaha sida weyn uga qeyb qaata ee sara uqaadida iyo tayeynta milatariga soomaaliya oo haatan la dhihi karo waxa uu kamid yahay amaba uu noqonayaa e mid dib u soo kabanaya ee cududii iyo awoodii uu lahaa ee militariga soomaaliya sidoo kale kulankan uu siirbaylo ula qaatay ee turkiga wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dowladda soomaaliya ay muddo kordhen laba sano ah ay heshay islamaraantana baarlamaanka soomaaliya arintaasi uu u sameeyey waa hagaag gabagabada ayaynu isla soo gaarnay imika haddii aynu fiirino magaalada garowe e e xarunta gobolka nugaal waxaa maanta kulan ku yeeshay golaha wasiirada maamulkaas iyadoo uu shir guddoomiyey madaxweynaha ee puntland saciid cabdulaahi deni shirka waxaa looga hadlay xaaladda dalku marayo iyadoo madaxweynaha uu kulamo la qaadan doono baarlamaanka ururada bulshada rayidka aqoon-yahanada waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada saciid deni ayaa waxa uu warbixin ka siiyoy golihiisa wasiirada xaalada dalka uu marayo iyo xiisadaha ee kasoo cusboonaaday magaalada caasimadda ee muqdisho afayeenka madaxtooyada puntland jaamac dabraani ayaa sheegay in kulamadaasi iyo la tashiyo kadib ay puntland soo saari doonto mowqifkeeda ku aadan tallaabadii sharci darada ahayd ee aqalka hoose ee baarlamaanka dowlada federaalk ee somaaliya ee waqhtigiisu dhammaaday uu muddo kordhin ee ugu sameeyey madaxweynaha oo doorasho la filayay in uu qabto kadib markii isfaham waa uu soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalk ah ee soomaaliya iyo qaar kamida maamul goboleedyada dalka ka jira taasi oo sababtay in golaha shacabka uu muddo kurdhin laba sana u sameeyo hay-adaha ee dowladda federaalk ah ee soomaaliya ugu dambeyntiina ee cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa isaguo qoraallo is-dabajooga waxa uu ku dhaliilayaa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu cabdiraxmaan cabdishakuur na goor dhoweed qoraal uu soo dhigay boggiisa twitter-ka waa boggiisa facebookga uu markaas ugu baaqay ee dadweynaha ku dhaqan magaalada muqdisho inay si wada jir ah isaga kiciyaan ee kaligitaliska iyo hogaamiye kooxeedka uula jeedo madaxweyne farmaajo sida uu hadalkau dhigay hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka wada jir oo ka mid ah murashaxiinta utaagan ee tartanka madaxtinimada soomaaliya ee dibudhacu ku yimid waqhtigii loogu tala galay ayaa rumaysan in madaxweyne farmaajo uu halis ku yahay wadanka oo idil sida uu qabo ee cabdiraxmaan cabdishakuur cabdiramaan abdishakuur ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay isaguo qoraalo is-daba joog ah waxa uu kasoo saarayay madaxweynaha soomaaliya isqabqabsiga siyaasadeed ayaa u muuqanaya mid sii taagnaan doona balse waxaa la aaminsan yahay intaasi ay qaranka soomaaliya u horseedi karto dib udha xooggan ee welow beesha caalamka ay si toosa iyadu u qorsheynayso inay usoo farageliso xaaladda siyaasadeed ee dalka uu haatan taagan yahay qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena tan iyo warkaan war lamid a intaaynu dib uga kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo